Dagaal culus oo ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka iyo gudoomiye Mungab oo hogaamiye maamulka gobolka Banaadir. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyay sida ay ku timid iyo talaabooyinka lagu eedeeyay maamulka gobolka Banaadir inuu qaaday iyo jawaabta ay bixiyeen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe si wararkeenu ay ku soo gaaraan. Dagaal xoogan ayaa haatan waxa uu ka dhex qarxay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka oo ka hadlayay talaabooyin uu dhawaan qaaday maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku eedeeyeen in ololaha doorashooyinka oo xisbiyadu ay sameysanayeen si qaldan maamulka gobolka Banaadir uu uga shaqeynayo isla markaana qaar kamid ah uu u diiday inay ololo sameystaan iyo in ay soo bandhigaan ololahooda doorashada iyo dadka ay ka dalbadaan codkooda. hase ahaatee Mungab ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo in kaliya xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ololo sameeyo xisbiyada iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee dalka ka jirana uu caburin ku sameeyay isla markaana lagu amray oo laga diiday in ay sameystaan ololahooda doorashada iyo inay shacabka ka dalbadaan inay codkooda soo bandhigaan. maamulka gobolka Banaadir oo eedeyntaasi ka jawaabayay ayaa waxa uu sheegay in waxaasi ay yihiin waxba kama jiraan isla markaana aysan diiwaan gelin iyo ololo intaba u diidin xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dalka. waxaana uu sheegay Mungab oo hadallo kooban jeedinayay in doorasho qof iyo cod ah ay dalkan inay ka dhacdo ay rajeynayaan isla markaana cid walba ay u fasaxan tahay in magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxigeedaba ay ka sameyn karaan ololahooda doorashada xilli kasta oo ay tahay. waxaana uu been iyo waxba kama jiraanba ku tilmaamay hadallada sheegaya in maamulka gobolka Banaadir uu ka hor yimid isdiiwaan gelin iyo olole ay sameyn lahaayeen qaar kamid ah xisbiyada siyaasadeed taasi oo ka hor imaaneysa siyaasadda guddiga doorashooyinka. waxaana uu ugu baaqay guddiga doorashooyinka inay arrinkaasi xaqiijiyaan walow guddiga doorashooyinka dhankooda ay sheegeen in ay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan isla markaana kiiskiisa uu soo gaaray oo dacwadoodii ay gacanta ku hayaan. haddaba waxa la isweydiinayo dagaalkan xoogan ee qarxay sidee Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu gacanta ku waday qof iyo cod ay saameyn ugu yeelan doontaa haddii ay sii socoto. labada dhinacna waa ay isku jawaabeen.